misalnya susono ke Donatsen mantap ani hi ba ko hayi du bena vlog so kayan had jugna pas ka hada ke di na akhir kitit lawat ta kitit lawat ta bisa hal isto kitit hal isto kitit ba ke di na parke insha Allah wa haqabuna ina nala arka sas ayan hi so wareji na waxaa la meeshan alaabo ka iibsatay maanta la ku soo noqoto maxaa ka wadaa ya shalay kale arag u adeegatay maanta ma ku darsanay ma adeegay noo si ana laakin hal shay magaday hal shay magadanay ayo ayo marka kan hadda iska dhig ma qurxanay ma qurxana qabaan bintee waay qurux waa wallahi uu qurxan yahay laakin shalay adeegatay hadda bisha kale u dhigo adeeg kale ya bente wa bente wa wallahi hada ka shaqaado ya madiga wallahi de madino ma qaba harta laatan yura ha adila wa wala madiga laakiin shala wallahi zaid u adeegtay jaakadaani gishanta shalay gadatay shalay man gadanay shalay gadatay shalay man gadanay wallahi shalay gadatay qaali yuuna ahay ma qaala kada forsana kuriyona ahay borsada ma kuriyoonaysa hadda kuriyoonaysa qaada hadda walaa qamaarkaagi u egtahay hebaa shantii shalay dhulka ka qaaday waa ku siiyey leh ana iska la ku dhaayo iska qaatay hadana adaa iska siiyey haq waaye adina ana iskalaan ku dhahaa iska kee ogolaanaya way kana asxaabta labiskeegana akasa aan lagaa soo duranaaya waa kana cabsanaya xanuunka waa ka cabsanaya ma ooyna ili ma imaanayso laakiinse haddii ay maaragtay hal xabaan baroobeynaya hadday i xanuunto halka kale ma duranayo hal dhegbisan soo duranaya markaas marka ina marya haddeerta waa arkeynaay dhegihii maan soo duranin alxamdulilaah alxamdulilaah sababta waa baqayno marka naagta waxay tiri dadka ku badnaa oo wax ka ii iibsanayay keligeedaana joogtay waxay tiri marka la ii soo noqda maanta ma awoodi marka waan kasoo tagnay maalin kala tegi doonaa insha allah hadeertan xagee u soconaa ya qaayadan soo galnay ani adig dhuunanimo waa si xun u cayili doonaa maqaayad oo hindiyan soo galnay cuntooyinka yaal waa kuwana kafeyna waa kanaa markaan dharagno kadib aa cabayna meelaan fadhiisano xagee fadhiisanaa inta kaali kuwan qayladooda kusoo dheeraa intaa fadhiisahaynaa xaggaas cuntada intaa ka doon dooninaynaa soo bax soo galnay maqaayadii lacagtii waa dhiibnay marka cuntadaan doonanaynaa gabar ii soo qortay maalin dhexdaas marka aan tegay ahay shiineyska oo cuntada soo gurguranayo waxay tiri hay cuntada fadhiga niigulama keenayo miya maqaayadan waxaa waaye xalda adigaa soo qaadanaysa intaad rabtida kusoo dardarsanaysaa maanta dhan marka annagaa soo qaadanayno oo cunayno inta nagu filan maanta dhan nadaa rabnoo soo gurguranaynaa marka hadirtaan oo kaceyna cuntada soo qaadanaynaa
gacanteenku hayaa cariga shay jiro jiiba samee bu gacanta aan ku hayna soo sheegan dadka yaa gacanta ku hayna ar soo sheego fiisne marka kafeega cabeyna waa isku soo noqonayna markii la soo dhargo markasta saanay u haysta ayaa arkay wallahi markay soo cuntaysa saanay u haysta markasta alxamdulillah wallahi cuntada waxay ahayd maasha allah macaan marka rooseetadii ayaa naga baabaaday rooseetooyinka soo marmarsanayna kadibna waa warwareegeyna maya waa soo warwareegeyna wax yarna waa nii duuduubayna kadibna waxaa qaban doonaa arki doontiin sawir khatar ma ka qaadino sawir qaad horta way noqon kartaa foosiyo hay awowga way wa kana ya ma akhani hay sawirkan qaada ka waran wallahi sawirada way shidayeen thank you wallahi asxaab muntu saamsa instagram ka ay ka arkaan instagram kana kanti okay instagram ka ugu sheeg ma ay ku qoran ani ma yidinaysa ma xaqoogay hay dhaqsa iba nooro ku soo darsada xaggaana niigu soo qora aniina isagoo saxan okay aniga dee awal maxaa ii malaynaysa balaayada gaaska cabtaa ahee sawirada khatar baan ku aayno ma garab iba soo u shidan tahay fiiriya labiskaaga tusaaya ilaa hoos ka bax haye haddana kor haye haddana hoos ka bax asxaabta waa bixinaa haddeertaan kana iibsan rabnaa kaas iba adina laba xaba aniga kanaan qaada rabaa adinkee qaadanay kana isku nooc ma qaadanayna okay aniga xataa kaasaan soo niyeysanayo maanta dhan okay mid gale okay aniga kanaan qaadanayna oo isla cunaynaa dhib malahan waa isku dhadhamiheena ya kafeeya soo galnay hadeertaan kuwan kale maan dhadhamino ولا تنجم معاهم
صبحي صبحي هاس وحكو جرو فيري يا فيري وحكو جرو بعد دوا شوكولاته او ماي جاد شوكولاته كان معنو سا كدرك باي كدرك يا دي معيلي ما يسو معيلي سيدي اسكو دلدل باي اسكو دلدل اني ما عرفتي كان عند البضي واخرار حنان ويغبي الهي هميسترادين ما قمالي كان وا فرماجو فرماجو كان وا فرماجو ما وا فرماجو كيكه يا ها ولا وا فرماجو كيكه كان انا حد عناي وا فرماجو كيكه فرماجو ما عنو يا مرق مزاوين ما ها فرماجو عنو يا كان وا خرار اني كافي قاعد البدين وقبو مارتي برف كجرو انا ناس يا ارتو هات عسق عن ناس ان دلبدي اهد عن ناس كم معان هي اصحابك وبدن بيستي وصوت اماني وحافظنا وصعنا سرير تاني سرير طبعا نو ييري سو افريكان ارقاي محاد كو تقانين بردو فوفي اضع انتي فوفي فوفو ها شورو مارك اصحابك قرقا تجينا ان شاء الله الحمد لله عوغا وصوبة شالني إن شاء الله مركز تواني سو دوبينا مركز مقالة سو آدنو فلوغي واني سمينينا أني هباك إن شاء الله أني كلغي ميل انتا تغو ميل مففوني سنهاي مباندين كفي مايا مركي ليلة سعوة أوكالي تواني سو دوبايا فلوغي دا إن شاء الله دو إلهي رادو سبسكرايب ماي يوتيوب أصحابتا كومنتي كنا كل فلايك أنا شاكا هاي لوبي هباك كومنتي أصو قرع هباك أنا إيه سو قرأ هبة هي هبة لابد أبغى أسو قرأ كومنت مركز حتى خير أني رجينا هنا باي باي موجودين بلوك دلوا واحد دلوا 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 بلوك دلوا واحد دلوا برا مركز يون كاميرا ده يعني إيه نيا يو والله بلا عن جدول أمين أوكي اوكي اصحاب تقير يا نير جينينا باي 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 دي باي باي اصحابتا قبوب اجرو وي باي